الحمد لله رب العالمين إلهي بقى الله مهضم مركو هوري مرلوات كوحن مهد علنا يا قد دبا قلك هانتدا قرنك و هل كان يقول سؤالة بدلنا يقول ويدي سيكو سابسان هاول معلومات كشقايا يعني مقعان تكوها ينو رون هانتي مدو ايان واربحين سين اي يقول نوحي اي سؤالة قبين رونتي وانو قتشو ابي مركا وحا كمي تهايون waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka ugu tahay iyaguna waajibkoodi bay gudanayeen aniguna waajibkaygi run ahaantii si fiican ugu soo gabagabeeyay shirkaasi runtii waa su'aal fiican waan hoos baan u eegnay waanan ka jawaabnay waanan xalinay arintii mar haday tahay goobta goob shaqo cabasho iyo isqabsho iyo muranbo uu imanaya marka runtii si wanaagsan baan ku xalinay shaqaduna si fiican baa u socotaa in ka badan 1000 oo qof baa ka shaqeeya meesha marka inu muran yimaada waa ina daan weyne laakiin muhiimadu waxa weey ma la xalay ma la dhameeyay waanu dhameeynaa runtii cashuurta waxa khuseysa wasaaradda maaliyadda anagu wax cashuur ma qaadno anagu waxaan qaadnaa dejinta iyo rugista marka mar walba waa anagu ka duuleynaa xir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim waanan ku tala jirnaa inaan dadkeena u turno loo naxo hawlahan wax laga qabto insha Allah dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed